بردوهنا إيب معها مساج تدين الدنيا ده فرقان قال أنا فرقان كنت كم بروح إليه هين برده إيب مساج لقدر سيا بردا وحوي إيب معها إن بدكي بد بس كجتر إيب مع بارولين هاي بردوهنا إيب معها إلا إذا هذا كبحه وحن أقبل إنما أبك وافي وابليكيشن عصري أو كه قبتر يين صف ضد ما مشوق هذا جدا المريض سدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالد تاج إيه ولي ببنك جدا إيه ولي بس ده قال إن صف ضد صوت إكرتو دلكا كلا صوت ده أب ستوركا أما بلاي ستوركا وافي واسكحرها والبشوكت هي قرن شوكت bulshada magaalada Cargaabe caasimada gobolka Sanaaga ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay hadal maalmihii u dambeeyay ka dhaxtaagnaa baraha bulshadu ku kulanto kaas oo lagaga hadlayay xaafada Bardaha ama hore loogu yaqaanay xaafada shaqaalaha dawladda ee dawladda Soomaaliya waxaanu mikrofoonka dhex qaadnay dadweynaha xaafada Bardaha oo siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay ayaabahan wararka suuqa ku jiray waynu ka wada warhayno waxa weeye Bardihii oo la leeyahay walla yibinaya danguud weeye si la ashligeed een tabarda buqul qoys oo dan yar ayaa ku nool qaarna way ku sii dul nool yihiin oo kale oo jooga meeshaas wixii ka soo baxay ku dul nool yihiin iyaguna waa ganacsato marka labada qoloba way ku noosha waa buqul deg bardaha degan iyo buqul biilahan uga qaata bardahuna iib maaha masaaj tadii la doonayo dad furqaan qaar aan furqaan ku tukan baa waxay leeyihiin bardahiiba masaaj laga dhisay waarta furqaan soo caamida een ku haysta een bardaha ganacsi een ganacsigaasi yaani ga dhalinyaradii badankii hadal maanta de waa bila amal amal ma jiro marka waxaan ku hadlaynaa muhiim qasta almuraad laba qodob baan ka hadlayaa qodobka koowaad waa iibka bardaha iibka bardaha dad baa ku nool bardaha bardahu waxa weeye goob taariikhi ah maanta ninka geedka jira ayaa ninkaas uun baa taariikh kaliya anigu baan oranayaa masaajid baa laga dhigayaa baa la yiri masaajid kuna de masaajid tixraac le ma aho furqaan baa deynta noo jira iibna de maanta iibna anagu de uma ogolin bardaha bardu waa meel taariikhi ah een marka laga waramayo een danta guud hantida qaranka ama hantida dadweynaha dadweynaha degan bardaha iyo kuwa dadka shacabka ee suuqa maraya oo simanahay anagu waxaan nahay dadkii degnaa ee ku ganacsan jiray hal mar baan loo yimi wax lan ku yiri bardihii waxa laga dhigay masaajid ee ka baxa cid nagala tashatay iyo cid noo timi oo kale oo tiri bardihii waxa laga dhigay noocaas ka warbixiya muddo 10 sano ayay ka badan 30 sano dad baa degnaa 5 sano qaar baa degnaa anagu muddo 20 sano baan ku ganacsan noo joogna waxaan leenahay aqlan wa sharcan wax la aqbali karo ma yadii dadkii degnaa ee la barakicinayo aan la siin barakacoodii ama la dhul ay ku ganacsadaan oo kale la geeyin ama wax wixii loogu caawilo la siin in la yiraahdo ka baxa waxaan aqbalayna ma waxa weeyaan dhulkan bardaha markaanu ka hadlo dhulkan bardaha waxa weeyaan waa dhul danguud ahay dad adeedankeeda dan yar oo farbadan baa ku barakacsanaa marka maanta waxa weeyaan waxaan leenahay waan leenahay dhulka danta gudaha la taayo bardahuna iib maaha bardahuna iib maaha een hawshan bardaha laga sheegay waxa kale ah bardahu oo sameey leeyahay maaha waa xirad dadweyne ahayd dadweynaha iyo dawladda waxaan maqashiilayaa xaruntan la yiraahdo bardaha waxa weeye iib maaha in dadkii dad baa iskaga jira iib maaha baan u leenahay intaas oo qofa iyo intaas oo cid ay qabtaa degaan kay waa haysta anagu ma ogin dawladdu weyna dib uga baxdaa meesha